markan aan aadno boqortooyada Sacuudi Carabiya oo muddooyinkii u dambeeyay tan iyo markii uu dhaxal sugaha noqday wiilka uu dhalay boqorka waddankaasi Maxamed bin Salmaan dhaxal sugaha waddankaasi uu dhalay ninka hadda ka ah Salmaan bin Abdul Aziz ee waddankaasi boqorka ka ah markii la wareegay. Waxaa jiray isdaba joog dhacdooyin ahaa kuwaasi oo dhammaantood la aaminsan yahay dadka arrimaha Sacuudiga u dhundulelana ay leeyihiin waa hardan iyo harjad oo u marayo inta aabihii nool yahay in uu garbihiisa sifeeyo waddankana uu la wareego muujiyana awoodda uu u leeyahay arrintaasi iyada. Waxaan soo qabanaynaa madaba sheekadaasi la xiriirta arrinta boqorka Sacuudiga. Boqolaal ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiya, weliba ka mid ah dadka boqortooyada, ayaa loo taxaabay xabsiga kadib markii lagu eedeeyay musuqmaasuq iyo in ay si qaldan u adeegsadeen xafiisyadooda si ay bulshada u marin habaabiyaan. Mas-uuliyiinta la xiray ayaa waxa isugu jiraan saraakiil dhinaca milatariga iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee dowladda Sacuudiga ee Nazaha ayaa waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan dacwado lagu soo oogi doono mas-uuliyiintan si cadaaladda loo mariyo, balse dhanka kaleeto dadka kasoo horjeeda siyaasadda siyaasadda Maxamed bin Salmaan ayaa waxay sheegayaan in xariga mas-uuliyiintan uu ka dambeeyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaasi oo doonaya in uu meesha ka saaro siyaasiyiinta qalqal gelin kara siyaasaddiisa marka uu xilka la wareego oo ka hor iman kara waxyaabaha uu isagu doonayo. Toddobaadkii horeeto ayay ahayd markii uu xabsiga u taxaabay adeeradii iyo ilma adeeradii iyo kuwii dhaxalka iyagu horay u lahaa ee aabihii uga faramarowjiyey oo uu ka mid yahay Naif iyo walaalkii iyo sidoo kaleto isaga wiilu adeerkii dhalay iyo weliba adeerkii oo xabsiga u taxaabay, kuwaasi oo uu kusoo eedeeyey in ay caqabad iyo weliba dhibaatooyin ay waddanka ku hayeen, weliba khiyaano qaran lagu eedeeyey. Horaan hore waxaa jirtay mas-uuliyiin kale oo leedeeyay hadda waxaa la leeyahay dhinaca milatariga ayuu iska dhisayaa oo halkaasna meel ayuu ku hubsanayaa wasiirka arrimaha gudaha maadaama uu horey isooga xiray kuwa kaleeto iyo weliba dhinacyadiisa ayuu arrintaasi. Waxay arrintani imanaysaa xilli la leeyahay Maxamed bin Salmaan wuxuu aada ugu dadaalayaa inuu xilka boqortooyada Sacuudi Carabiya nolosha aabihii ama intuusan aabihii geeriyoonin ka hor inuu la wareego ayuu doonayaa. Awooddiisana waxa uu doonayaa aabihii oo muddooyinka u dambeeyayba maynoola ahaa marka loo fiiriyo xaaladdiisa caafimaad iyada ahaan intaba in uu haddaba uu ku kor shaqaysanayaaye si uu madax bannaani ugu helo uu arrintaas iyada ahaa nolosha aabihii kaga faa'iidaysto, inkasta oo ayna haddaba jirin cid yac ka dhahda waxyaabaha uu samaynayo. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, sudhow toddobaadkan hor baynu halkan kaga hadlaynay Maxamed bin Salmaan oo ninkii isaga dhaxal suganimada looga qaaday Naifa xiray adeerkii xiray oo boqortooyada xabsiga ku ururinaya. Horaan hore ganacsata jirtay mas-uuliyiin kaleeto oo boqortooyada jiray, hadda waxaad moodaa boqolaal adii ilaa tiro boqolaad baa lagu sheegay ragga uu xirxiray oo military dhaxaltooyada boqortooyada Sacuudiga dad kaleeto oo ka tirsan oo familka weliba arree boqora iyo weliba dad ganacsato oo horle uu xabsiyada ku ururin hayo ee Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan dantay leeyahay, yuusa xukumi doona, xageesa wax ku xukumi doona? Walaahi horta waa bit tricky, laakiin haddii aad fiirisid Maxamed bin Salmaan iyo qaabka uu u socdo iyo maaragtay jihadu hadirtan hayo, horta waxaa xusid mudan dalka Sacuudiga dadka ugu taajirsan waa boqortooyadaas ama waa ilna adeer ama waa abti ama marka waxaa weeye horta waa dad ehel ah oo maaragtay ma wuxuu dareensan yahay qaar ka mid ah in ay kursigaas rabaan. Yes, sababtoo isagaba kule aabihiis Naif ayay ahayd inuu maaragtay dhaxlo, laakiin wuxuu u magacaabay Maxamed bin Salmaan. Marka ma laga yaabaa in maaragtay sirdoonka maaragtay boqortooyada oo ninkan loo sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel haddaad hadartan maaragtay ka gaarin
وحاويان فني كومي على وجو أمين عندناها إيدي حلمها مركب وحال غيابة you know و consolidation of power يعني أود ديسا أيو ربع إم أموجيو بلاريو مركب كل هدنا إنك استوى هدنا داد أهل ويان هدي أتفيرسد عربتي يو سومالي دا إسكسي أيو وحليان وحال غيابة إن ماركتي أضيالي وإمادان وها وها ورنك عبد الرحمن أها وقولي هاي سربتيد أنا أنت أمير ديار بوئي هاي بنحبسك كسوسي دا وح على لوحي أولن صدنا قارو سوع لنا قارك كل المارتي عروت دار ما قيسي وحاله سوقر ديو مركب كل حل نوع سنوي إيمان دونا.